Dhammaan waxaan salaamayaa saaxiibada meel kasta joogaan dibadda iyo gudahaba. Run ahaantiina waxa weeye dad badan baa soo wacaya, waxayna weydiinayaan wax shalayto Facebook-ka la geliyey ama waliba lagu qoray Somali National TV. Dad sheegaya John Morgan oo geeriyooday, taas horta waxa weeye nin walbaba tan Ilaahay waa sugaysaa, waana waddan loo socdo oo qof walba waajib ba uu mari doono. Ilaahay bayna ku xiran tahay qof walba waqtiga uu dhiman doono iyo waqtiga tiisu gasho. Nin walbana camalkiisa ayaa sugaya, oo camalka uu la tegi doono aakhiro ayaa laga sugayaa. Waxaan leeyahay marka run ahaantii maaha wax hadda aan ka dacwoonayo oo aan leeyahay qof geeridiisa Ilaahay ba xukumaya, laakiin dadka waan iska sheegaya, waxaan u sheegayaa dadka ehelada ah ama dadka Soomaaliyeed marka kusoo joogaanba inaan caafimaad qabo, alxamdulilaahi. Waqtiga tan Ilaahayna nin walba waqtigiisa la sugi doono. Waxaan u sheegayaa marka waa idin salaamayaa dadka telefoon igu soo waalay oo meel kasta dibad iyo gudaba, waxaan u sheegayaa inaan caafimaad qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waa idin salaamayaa, sidaas iyo nabadgelyo.